waa tahay haddaba aysina dhegaysano annagoon iska wareejinaynaa caweyskii inamadiina soo marti qaaday iyo kelmadahoodii gunaanadka ahaa iyo systemkood u baxaysa idinkaa garnay markaa intaasuun kelmadaasu mahadsantihiin bismillahi raxmaan raxiim mar labaad iyo mar saddexaad be timeka yar sida notiska maanta ku cadayd inaynu saddexda galabta bilowno baan anigu rabay lakiin dee activitiyadii kale iskuolka ka socday waa koos karin kari waayey laakiin waxaa ku bushaaraysataan intaan idin bushaarin xagga dambe idinka bushaarayn doonaa horta aan u mahad celiyo laba kole isbarashada wax walba ka wanaagsani nimankani waa niman wariyayaal kamaramaano niman tekniishano waxyaaba saasa marka hadda dantuba idinku qabsataa burcay meelaha isku aragtaan balaa isbarateen ninkaan magaciisa ismaaciil cabdullaahi cali magacaa jir ugura badan aqu ku magacdeer ninka ku-xiga ismaaciil cabdullahi cali olola meesha maraya hogaaminaya buu ahaa laf dhabarta ninka saaxiib faarax cabdullaahi koore ayaa la dhahaa waa nin weyne halmuceedaho qorada kambarmaanadaana ka mid a ciyaala boodhana ninkaana xasan dun carbeed annagu caawa isugu kaaga horeyso axmed ay baa la dhaha axmed mookiya ninkaasina ku magacdheeri gacanta taaga xmed cabdalla deeqsi ninkaa meesha ugu timaha weyn ee telefoonka ku hadlaya iyo saciid axmed cili ninka ayaarba ugu dambeeya saciid axmed cilmi baa la dhahaa haddaba waxaa ku mahadsantihiin sida sharafta iyo milgaha iyo maamuuska ku ladhan yahay ee aa nooga soo ajiibteen dalabka igaha inaynu caawa halka ku dacweyno waxaa mar labaad ku mahadsantihiin hufnaanta iyo qadarinta leh aa noo dhegaysateen hablo iyo inamuba sida ruliskuna ahaa hablaha horbixi jira soo maha waxaan idinku bishaaraynaya inaynu qasriga tegi doono caawa joogayaanu martiin oo yihiin inagu meeshani tegi marka kolay shamsidiin iyo jaqan cali iyo kolay xaggani tegi doona dhoomiskeeni inagu ee habluhuna waa marka hablahu bixi doono sidaynu cadad kelmadaan usoo istaagay wax kale maaha aad iyo aad iyo aad dhalinyarada sharafta badan leh waa macnihii anugu imika anoo idin sheekeynaya baan haddana wax idinkala baxa wax idinka fahmay dad saan horeu sheegay dixiin oo bilaa buurbuura eg qofka maaragtay qalbigiisu nadiiftay qalbigu waa xaashad cad markaa diyada aad kusoo biirto isagoo xaashad aad kusoo biirasaa laakiin kolba dhacdooyinka aad aragto waxyaabaha khaladkaa samaysa ayaa madoobeeyay maogti dad nadiifa oo qalbigoodu caddaan yahay hablo maasha allah aadna u qurux badan uqurbilo wanaagsan warniyo haadhe inaan hablo ilaahayna barakeeyama aamiin dhaha wallaahi oo billaahi oo tullaahi soo walla maarmarin adduun kasta haddaad tagto inaanad hablo diir kaalaho sidaa u fiican inayna weligay waxshood badan cadaanka dadka cadaanka maarata dadka cadaanka haddaad gacantooda saa ugu sii fiirsato iska daa dhabankooda haddaad ishaada ka buuxiso saa ugu fiirsato inay hunqaaca ku qabanaysa wallahi daldaloolka iyo waxaas amar waxaas halalkaa u dhaaf maayo ilaahay hablaha inoo barakeeyo aamiin in inamo sharaf leh oo waxaa ku guri si space leh u fadhiya oo saafiya oo qurux badan
ودد فرح سنة ونستريس سنة وحبا سنة بلا ربش يا بلا كوستيبيشن هذا ما سنتي مرة كلاب بضمن إن شاء الله إنا ندين ما دهر تشيني يا وما سنتي